iyadoo magaalada Buhol halkii foosta ee biyaha marta $5 in awoodada danta yar ayaa waxa ururka dhalinyarada ee handis ee booyad biya gaarsiin kaamka barkacyaasha ee tuulo barwaaqo kaamkan ayaa waxa dagan dadkii ka yimid koonfurta Soomaaliya ururka dhalinyarada ayaa waxa iska soo ururiyay qarashada oo yar una gooyay booyad biya dadka kaamka tuulo barwaaqo dagan ayaa waxa awooday $5 ee halka foosta ee biyaha laga siiyay magaalada Buhol dhalinyarada ururka handis ayaa waxa ugu baaqay qurbo joogta dadka waxa haysta ee dagan magaalada Buhol in soo caawiyo dadka danta yar ayna haysan wax ay biya ku shubtiin waa kuwan dhalinyarada ee ka hadlayo halkan waxa la jooga xubnihii urweynaha handis gudoonkii cusba xubnihii gudidii qaban qaabada xafladii sanad guurada iyo barnaamijyadii oran marka insha Allah taala maanta waxaan ku suganahay kaamkaas oo aan ka qaybin biyo qaybintaas oo aan ugu tala galnay inaannu sacrifice ka sameyno barnaamijkii xafladii sanad guurada iyo xilwareejinta qayb kamid ah oo aan ugu tala galnay inaannu waaqacay deegaanka lagu jiro dadka xaaladda la qaybsano urweynaha handis waa urur taagan bulshada iyo waaqacay xaaladaha ku jirta uu inuu mar walba ka falceliyo waxaan leenahay Alle subxaana watacaala isaga dadka u naxariista Alle subxaana watacaala cirka madal qaba inaga siiyo uga mahadcelinaa dhammaan xubnihii shirakaadka shaqsiyaadka xubnaha dadweynaha ku nool magaalada Buhodle iyo kuwa ka baxsanba ee ka qayb qaatay barnaamijka sanad guurada iyo biyo dhaaminta ee urweynaha handis uu sameeyey dadka danyarta ku nool xaafadda Sayidka khaasatan kaamka barwaaqo oo urweynaha handis uu keenay waxa la yiraahdo booyad biya runtiina booyada biyaha waxaan ugu tala galnay sanad guuradii iyo xafladii ururka un baan isnireey dadka biyo la'aanta hayso waxa la yiraahdo biyo ugu geeya runtiina biyo la'aanta iyo xaaladda lagu jiro anaga og baan isnireey haddana in xaflad la sii qabto oo waxa la yiraahdo lacagta xaflad aan ku qarash kareyno runtii wana la qurux badnaan weeyde waxaan la qurux badnaa soo dhimirkayguna nasiin waayay inaan xaflada qabsano iyadoo dadkuna baahan yihiin biyo la'aan baan ay jirto waxaan u mahadcelinaynaa dadkan waxaan ka soo qaadnay oo lacagaha soo bixiyay kale waxaan farayaa cid walba oo rabto inay wax la baxdo in dadka loo gargaaro cid walba wax haysato oo dadkan biyo la'aanta iyo cunto la'aantaba u dhimanayo oo magaalada u joogo maynan maqalba u maleynaya cid hebelba biyo la'aan u dhintay laakiin magaalada way jiraan oo lama soo wariyo waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala cid walba oo wax haysato haddaad hal doorar haysati bontifka wax ku cuntay mooyin bontifka kale in dadka la soo siiyo oo dadka baahan la soo siiyo baan rajaynayaa alxamdulillaah ilaahay maxaad iska leedahay ururkan handis maasha Allah biiba noo keenay maasha Allah aad baan u nimceeyay anoo ducay baan ugu dareynaa Allah barakee meesha wax soo saaray meel khair oo baa kaga dhigay ilaahay idinkiis aanan waadin soo ducaynay hada waxaan joognaa kaamka barwaaqo oo aan ku bixinaynay biyo kuwaas oo aynu ku caawinaynay dadka degan kaamkan kulay dhalinyarada ururka handis sanad guuradooda ayaa waxay tahay kooda bisha koobaad oo ay ka hadhay muddo 3 cisha ah waxayse u tanaasuleen ama ay garteen xilliga lagu jiro iyo waaqaca maanta jira iyo abaaraha inay balka tanaasulaan xafladda sanadkan maadaama 3 sano hore ay soo dhigteen una tanaasulaan dadka danyarta ee abaaruhu saameeyeen iyo biyo la'aantu ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaan ka rajaynaynaa inuu madar khayr qab cirka inooga shubo abaaraha jira oo naga soo furto dhamaan urweynaha handis iyo cid kasto ka qayb qaadatay barnaamijkan sanad guurada uguna talagashay lacagta inaan sanad guurada ku qabsano laguna soo wareejiyay aad ayuu mahadsan yihiin Najee Maxamuud Salaad telefishka caalamiga CBA magaalada Buhodle hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargeys ama xidig 2.2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland